نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الكرام، آيرها أنا خني وحيكاد ليان الله سبحانه وتعالى نعبوري كون كان مكاني نعمة بدن نقود ديغي الله هاس إنا كعب صنو وحي تلماما يان آيرها هاس أبوريتان كينا لأبوري وأدون كان لكاني ويو يا أبي إنا لك أبوري كبعدنا رقي يضمك فربلم إلهي ونغده سبحانه وتعالى taran keenna uu badiyay uu ilaahay subxaanahu wa ta'aala wixii adduunyada aan ku noolaan lahayn aakhira waxaan ku badbaadi lahayn dhammaan inuu ilaahay noo dhammaystiray labadaba alla cabsiisaa lagu gaara mawduuca maanta la isugu yimid oo nikaaxa waa nicmo weyn oo ilaahay na siiyey subxaanahu wa ta'aala oo uu noogu manaystay oo uu noogu talagalay tarankeenna inuu sii jiro uu ilaahay ugu talagalay wey nicmadaas nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu nagala dardaarmay haddaan nahay awliyaa ulumuur wuxuu noo tilmaamay inaan fududayno nikaax oo aan nikaaxa shuruudaha badan iyo culaysyada iyo waxyaalaha lagu xiraaya laga daayo ayuu noo tilmaamay nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu hadduu idiin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya wailaa takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid haddiina sidaa yeelin waxaa dhici doona fitno iyo fasaad ballaaran ayaa dhici doona awliyaaul umuurka dadka wilaayada gacanta ku xeerka noo ahay waxaan rajaynaynaa sinaanu idinku soo galo fadhiisanay oo idinka codsanay inaad noo siisaan gabar ehel sharaf la ka soo jeeda waan horay isku guursan jirnay oo wax sadhala ahaan jirtay iidooyinkood iyo ayeenkood muxuu ahaa diin iyo sharafkii la sheegay oo dhanna aan kusoo xoornay ninka doonaya laftigiisan uuna ahayn hadda wuxuu yidhi aniguna ma xirnin nin agooyahana dad sharaf loo magaca leh soomaaliya oo dhan taqaano kasoo jeeda beel ahaan iyo qoys ahaanba ayaan u doonaynaa waxaan rajaynaynaa sidii naga dhexaysa barashada bahda waa barashada dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka midda u sharafta badan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam bacdi munaasibadda waa la sheegay waxa ay ku xusan tahay waxay ku xusan tahay meher ama doonis gabadha iyo wiilka ah taasay ku xusan tahay waxaan doonaynaa samsam sheekh cali axmed faarax baan ka doonaynaa beesha reer jaraf dhammaantood odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka iyo gabdhaiyo dhallinyaro in maqaya in joogtaba waxaan u doonaynaa axmed cabdullaahi axmed faarax sidaasaan ku doonaynaa gabadha waxaan ku doonaynaa sharaf iyo gabarnimo waxaan ku doonaynaa wanaag wixii gabar la-aan jirnay baan kusoo xulanay culun baan kusoo xulanay aabaheed baan naqaan awowgeed baan naqaan ciddeedaan naqaan familkeedaan naqaan waxaan ku doonaynaa odaygii ka horreeyey odayaashuu ka sheekeeyey midka iyagoo kala dhashaa baan ku doonaynaa intaasaan ugu soo galo fariisanee helo inaan heli doonaan waan ka doonaa asalaamu calaykum bismillahi raxmaan raxiim tawfiiq allah na siiyo marka hore tawfiiq allah na siiyo wacdigii qiimaha badnaa oo sheekhu nagu wacdiyeena allah nagu anfaco intaa kadib madashaan quruxda badan leh ee xafladdan ah oo munaasabada lagu soo maamuusay cid kasta oo maanta fadhida oo ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib walaalihii qabiilka ahaa oo madashaan sameeyey oo gabadha naga doonay oo na weydiistay oo madashaan iyo xafladdan u dhirgay waxaan isleeyahay meelna waxaa ka taabtay shiikhii iyadoo wacdina leh wacyigelinna leh
meelna waxaa ka taagtay nabadoonyadii gabadha naga doonahayay. Sida loo sheegay runtii waxa la gabadhaada nin doona 12 buu ku abtiriyey, waa sax, waa ka marga furaynaa taa. Midda labaad, walaalaha maanta halkan lagu soo dhaweynayo xafladdooda ama wiilka ama gabadha, intuba intii la sheegay bay ku xusan yihiin. Sidii loo sheegay oo sheekhu sheegay, gabadha diinta iyo gabadha quruxda iyo gabadha maaf waxaa ugu muhiimsan midda diinta. Kama marna saddexdaba, kama marna waan isleeyahay. Sidaa darteed jasaaka allahu khayran baan leeyahayo, haddii dadku sharcigana u maro, dhaqankana u maro, xeerka wanaagsan iyo walaalnimadana u maro, waxaa moodaa inaan waxba ka xumaanayn iyo wuxuu hagaagahayaan. aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa beesha walaalaha ayaa oo magac guud oo beesha reer Jalf gabadhaa ka doonay, oo maanta xafladdan u sameeyey, oo martiqaadkan iyo macsuumaaddan u dhigay. waa ku soo dhaweynaynaa marka koowaad haddii ilaahay idmo. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حفلة شرفت له وقيمها يقاياه وين له وحنقوم هذلنا إن أطلق النور لغي وفرحت له ونقول لغي عرين مناسبة وسوية له وحيا فرحة وين له نقول لغي بانقوم هذلنا إن رنتي arrimaha xafladdan oo kaleeto waxa weeyaan waa munaasabkeedu waa mid sarreeya weeye, waa mid maarata yani qalbigayaga khayr badan ku abuureysa. sida odayaashu u sheegeen, ninkii gabadhaada doonaa waa ninku abtiriyada wanaag kuugu abtiriyo ku ammaanay weeye. maantana gabadhaana uma horeyso, samsam uma horeyso, gabar la iska soo doonay, gabar maxaan ku rahdaa cidda dhasha dad uma horeyso, waana dambayn doonta. waxaan maleynayaa meelaha dhexdaa ku jiri doontaa insha allahu. runtii khiyaarta meesha fadhida, khiyaartii iga horreysay waxay ammaaneen cidda isdhexgalkeeda iyo isdhaliddeeda iyo taariikhii sooyaalka ahaa. odayaashii hore cidda waxgalkeeda ahaa bay sheegeen, waa runtood. laakiin hadda ragga nool oo meesha fadhiya laftooda kaba marna inay cidda ka soo jeedaan. ragga odayaasha ah oo maanta reerka hogaamiya waxa weeyaan nin hooyadiis cidda tahay iyo nin ayadiis tahay weeye. sida nabadoon ninka la yidhaahdo cabdirsaaq aadandhooley oo kaleeta iyo nabadoon cabdikariim, sheekh axmed iyo sheekh cadnaan iyo maxaan ku raa ragga meesha fadhiyo cidda madaxdeeda ah waxay kasoo jeedaan meesha maxaan ku raa samsam ay kasoo jeeday kasoo jeedaan. waan ku faanaynaa marka inaan khiyaar badan oo maxaan ku rahdaa dadka labeentiisa ama indhihiisa ama diin ugu ah ama dadnimada ugu ah inay goobtan fadhiyaan, oo haddii ilaa kuran yahay samsamna ay kusii biiraysa cidda iyana, waan ku faanaynaa insha allahu. rajaynaynaa inay haddii ilaa kuran yahay samsamna kuwa la mida in ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beero oo ay sii wanaagsanaato. runtii waxa weeyaan gabadhaada markii ninkaasoo doono sida sheekhu u sheegay sheekh cabdulqaadir, waxa weeyaan qofka haddii aad ku faraxdid wanaagiisa iyo diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa, waxa weeyaan intaasaa waxay kuu tahay. gabad nagu raaci ahayd inaan codsado, waan rabaa dhawdano yar yar inaan wax uga laabto. waxaan ollahay niman saacad oo galbeedkan degaa ayaa waxay gabar ka dooreen nin ogaadeena. marka wuxuu yidhi waxaan rabaa lo', lo' baan anu geel waalayaa, lo' baan idinka rabaa 20 lo'. raggii meesha joogay waxay aad ugu dhegeen, lo'du waa badan tahay oo waxaan iska reebno 20 lo' iyo qori baan rabaa. waxaa yimid nin ninkii adeero ah ragga oo maxamed cali faarax kasoo jeeda inuu ahaa, baan rajaynaya qori uu situ waalay dad dejiyo oo yidhi qorigi waa ka lo'diina beri bay imaanaysa oo 20 kii kaaga jira. waniba maxaa noo bidin raacisa yidhaahdee waa hadli lahayni annaga. wuxuu yidhi qoyskeennaana wax cirka mara haddaan nala weydiin wax dhulka mara xila nooga tegi maya. marka ninka la yidhaahdo khalifere waxaan leeyahay waxaan isdhahaa gabadha halkaa joogta wax cirka maraa laydinkala hadlahayaa wax dhulka mara inala ka saruuga xogaa bay ahayd. qodobkaas waxaan rabaa inaan ka yidhaahdo geeli
waxaan rabaa in la idhaahdo lamaanaha xulashadooda allah u barakeeyo. Madaa markii la sheego dadka hadda deegaanka jooga iyo soomaalida gobolkaba, marka lasoo qaato sheekh Cali Axmed Faarax, waxaa durba dadka qalbigooda ku dhacaysa manbac diimeed meeshaas. Marka xulashadaasaan waxaan leenahay waa ka mahadcelinaynaa si gaara tolkii intaanu usoo jeedinay codsigana aqbalay, sidoo kale harka aan lahayn cid maqan iyo joogta waan mahadcelinaynaa. Waxaan warkayga kusoo koobayaa waxaa naga dhiman meeshii mas-uuliyaddu ay ku raaci lahayd tol guud iyo tol gaara iyo ninkii codsadayba. Meherkii naloo daba dhigo ayaan codsanaynaa. Intaabaan usoo istaagay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha allah radi allah subxaanah watacaala raalikuna ruuxu gelgelaynaa nikaaxii meesha isku yimid iyo xafladii. Sidaa darteed waxaa lala joogaa cabdullaahi sheekh Cali Axmed Faarax oo gabadha walaalkeeda oradkiina ah. Marka insha allahu waxaan maaragta laga codsanayaa inuu iyu wakiisho gabadhaas nikaaxinteeda. Waxaan laga rabaa inuu yidhaahdo walaashay Zamzam sheekh Cali, waxaan u wakiishay inuu ku nikaaxiyo Axmed Cabdullaahi Axmed Qaasim Xasan Diina uu kish cala Qaasim. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بلدي ورال مشكور لكم سلام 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 عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ عبد الرحمن الشيخ عبد الرحمن الشيخ عبد الرحمن سمسم علي احمد قولي لي اذا هي قولي شيء بحوك في شيء قاسم حسن ديني قاسم حسن ديني ونقول لك احيي ونقول لك احيي احمد عبد الله احمد احمد عبد الله احمد فرح والله شباب ولا انت taas weeye. Marka waxa tajdiidaha sida male mar hadduu intii sheegay maqbul weeye, intaynaan markaataan nahay hawshiina waa gudagelaynaa insha allahu. Axmed Cabdullaahi Axmed ma jooga, waa maqan yahay, waxaan jooga aabihiis oo wakiilkii dhamma ah oo ka wakiila insha allahu. Kule waxay noqonaysaa laba siyood ba intaana gudagelin. Aqbal buu noqonayaa ruuxaan leeyahay mar walbaaba waa mugu nikaaxiyey iblaaye hebel sna cabdullahi waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo qofkii baan magacaan sheegay miyuu reeli axmed cabdullaahi aw libni yuu wiilkaga u wakiilay ama qabiiltu lahu yaa u aqbal. Intaasba midii aad u fudanaato isagun buu oran doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegaynaa nikaaxa gabadha iyo lacamiirka qiimihiisuna waa lacag $2,000 iyo guushiiyeen sidaasa markaati ka noqda. Yaan waxbaa iska badan saas dhagaha lagu hayo insha allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزغ عنها هالك. أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. زوجت ونكحت لأحمد عبد الله أحمد زمزم شيخ علي أحمد فارح ومهرها $2,000 أمريكي، أقبلت نكاحها وتزويجها؟ قبلت نكاحها ومهرها له. وكو علينا الصومالهان وحان نكاحيي ونكاحيي زمزم شيخ علي احمد وحان نكاحيي احمد عبد الله احمد الهركيدنا يا هي لبكر او دولار ولي قدر هو وكيل شيء ما هو اقبل شيء وهو اقبل غير كذا نكاحي.